Barasaabka gobolka Sanaag iyo Suldaanka Guud ee Beelaha Arti ayaa si wada jir ah xadhigga uga wada jaray meherad la magac baxday Martisor Restaurant and Conference Hall. Munaasabadda xadhigga lagaga jaray iyo meheradan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, Salaadeen Cuqaal, taliyayaasha ciidamada kala duwan, aqoonyahan waxgarad, haween iyo badiba labeynta magaalada Cirigaabo. Waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha meheradan oo iyagu ah qurbajoog u dhashay gobolka Sanaag. Fadhina waxa weeye maqaayadii ama hudheelkii la oran jiray Qudis. Hudheelkii Qudis dii waa habeen weyn baa lagu sameeyey, sida idinma aragtaan iminka aad baa loo ballaariyey. Magiciina waa laga bedelay Qudis, iminka waxaa la yidhaahdaa Martisor. Marka waa la casriyey hoolkana, arkas hoolka shirarka cuntadu waa diyaar, qol gaar ah oo ballaaran haweenka ayay u gaar yahay. Qol baa jira dambe oo fadhi oo galabtii la iskaiyo wadayaasha dhallinyaradu habeenkii joogayso. Internet buu leeyahay meel kastoo aad joogtid. Haddii aan inii sheego, mulkilaha hoteelkan waa Cabdirasaaq Axmed. Mulka hoteelkana waxaa maamula laba nin, Cabdirasaaq iyo Yaasiin Saalax Ducaale. Soo dhawaada dee waxaad ogeydeen Qudus, Qudus waxay dhashay Martisor. Waxa weeyaan waad aragtaan dee si ay u qurux badan tahay. Ciyaar kuma qurux badna, lacag baa gashay, ceergaaba la rabaa inay soo celiso. Markaan wax gashanayna waxaa la lahaa ceergaabo, war ma ceergaaba lacagtan gelinaysaan caynkana, ma ceergaabaad u tegaysaan, ma ceergaaba lacag taal, ma ceergaaba laga helaa kolley. Markaan wax aragno dadka qurbajooga ee gobolka u dhashay, dee war baan ka geynaynaa, waxaan oranaynaa waa saxsantiina ceergaabo ka carara, ama waxaan leenaa war soo yaaca meesha wax lacag baa yaalay. Soo dhawaada welcome, waa idin soo dhaweynaynaa. Maayor ku-xigeenka degmada Cirigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha ciidanka milatariga General Muuse Jaamac, taliyaha ciidanka booliska Gaashaanla dhexe Saleebaan Ubaxle, taliyaha ciidanka asluubta Gaashaanla sare Maxamuud Olol, cuqaal waxgarad, aqoonyahan, haween oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey meheradan cusub. Waxaa farxad iyo ah inaan ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu dafurayo hoteelka qiimaha badan ee Martisor. Waxaan leenahay hoteelku caawa wuxuu u baahan yahay inaynu ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax laga dheefo. Hadal badani meesha ma yaallo. Sida la sheegay waxa weeye meherada ha la soo camiro, lacagtana ha la bixiyo. Xafladan habeenkii hore aanu fadhinayna Qudus bay ahayd, caawana iyadoo Martisor ah oo intii ka ballaadhan oo runtii la soo dhaweynaynaa. Waan ugu hambalyeynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay. Markii hore Qudus ahaana waa la shaqayn jirnaa. Waan ballan qaadaynaa insha Allaahu inaan noqon doono kastamarka ugu horeeya uguna wanaagsan ee lacagta u hura Martisor. Haddii xaflado iyo mehero la qabanayana Martisor ogow. Madaxda gobolka waxaan leeyahay suuqa sare ku jirtaan isu cadila. Mulkiilaha iska leh hoteelkan waan u mahad celinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab istaagaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgeliyay inuu Ilaahay u barakeeyo, reer ceergaabana waxaan ka rajaynaynaa inay u soo camiraan. Kii Sanaag horumarka ka socda iyo hudheelada laga furay ee casriga ah ee u ee kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa, hudheelkani waa hudheel sarsalaaba ku u hurahankan ceergaabo. Waxaan leenahay jasakallaa khayr, wax fiican baad soo kordhisay. Aad baa iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha hoteelka Martisor. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud iyo barasaabka gobolka Sanaag oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu mulkiilayaasha meheradan ugu duceeyey in Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan u soo dhaweynayaa hudheelka Martisor, xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba. Run ahaantii Cabdi wuxuu ahaa raggii reer ceergaabo hore, marka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u baarigaynaa mulkiilaha hoteelkan oo aan leenahay baarakallaa, waayo dalka dibaddiisa wuxuu ka soo shaqaystay, buu ku soo celiyey gobolkiisii, ku soo celiyey
سوينو شيغي حالة بدن او نبت قليا درو بالو تلمامي لكنو كسو على لديغي هنتي دي سينا وحيكو آمينين إني هلكا كردساني قليا وحنلينا هاي إلى هاي وكاسينا يا وحي آده الشي إلى هاي كوبا ركايو أيا نمرك كوبات كلانا وشابر سعيدو على شابر بلشاوي ريال تيفي عريقابو.